munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo lagu hambalyeynayo isla markaana lagu dhiirigelinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga qaranka Soomaaliland ee dugsiyada Sheikh Ibrahim ayaa saaka lagu qabtay barxadda dugsigaasi. waxaana munaasabadaasi kala qayb galay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi maamulka gobolka Togdheer ka wasaaradda waxbarashada waayeel waxgarad iyo waalidiin. ugu horreyn maamulaha guud ee dugsiyada Sheikh Ibrahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad ayaa ka warbixiyey ardayda kala duwan imtixaankaasi gashay iyo tirada ay yihiin. waxaynu halkan ku qabanaynaa munaasabad aynu ku foolaadaynayno ama maxay dhaa ku qiimeynayno ardadii foonfoorada dugsiga Sheikh Ibrahim ka baxday 2022 oo imtixaankii shahaadiga ahaa nataaj fiican ka keenay mudane gudoomiye iyo gudoomiyeyaal. waxaa ka baxay 332 arday oo fasalada afraad ee dugsiga sare ah iyo 312 eedarka ah ardadaasoo ku baxday imtixaanaadkii darajooyin wanaagsan oo aad u sarreeya. natiijada aynu ka hadlay waxay noqotay in Sheikh Ibrahim iyo Marwada Jeexa ay isbarbaran yihiin xagga eeda 332 arday 54 ka mid ah ayaa ku baxay. waxaan jeclahay inaan munaasabadan qaaliga ku idhaahdo waad mahadsan tihiin idinka macalimiintii guddoonka waxbarashada iyo jaamacaddii tacabka gelisay ee Alfa. barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed, macalimiin, waalidiin iyo mudan kale halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda dardaaran iyo duco soo jeediyay ardaydaasi. waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa ardayda Sheikh Ibraahim ee guulaha waaweyn ka soo hoysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qaranka ee gobolkeennu uu hogaaminayo, gobolkana uu kasii hogaaminayo Sheikh Ibraahim. waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. aflam alfa mabruuk baan leenahay. waa idinbaarigayna ardayda Sheikh Ibraahim. farxad gaar ay tahay anigoo awalba mas-uuliyiinta gobolka ka mid ahaa, haddana maanta barasaabkii anigoo ah in imtixaanka shahaadiga ee qaranka gobolka Togdheer uu hogaaminayo, khaasatan iskuulka Sheikh Ibraahim uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. iskuulkani waa iskuulka koowaad ee ugu tirada badan la ardayda, haddaanu ku labaad ahayn waa iskuul miisaan iyo meeqaam kule baaxadda iyo tacliinta ee waddanka. runtii kaalintaas waa la filayay maanta ay ku guuleysteen. waxaan filayaa ka gobol ahaan marka la joogana waa iskuulka ugu ardayda badan maanta gridka ee inta haysato. waxaanan filayaa inuu maanta kaalinta uu joogaa ay tahay kaalmaha ugu muhiimsan ee waddanka. arday dadaalka iyo tacabka iyo halganka gashay waan hambalyeynayaa. rikoor fiican bay dhigeen, dadaal wanaagsan ayay sameeyeen. waxaan leeyahay horta ilaahay wax weeye guusha aad soo gaadheen iyo halganka dheer aad soo gaadheen ee maanta aad kaga soo gudubteen dugsigii sare ee form 4-ka, waxaan leeyahay aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. ilaahayna intii aad ka soo barateen ka soo qayb qaadateen ilaahay ha idiin barakeeyo. waa hambalyo aan u hambalyeynayo ardaydii ka qalin jabisay dugsiga Sheikh Ibraahim, ka jawaabay tacabkii la geliyey ee macalimiintu ay geliyeen. macalimiinta afkeeda anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay dhammaantiin inama iyo hablaba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ay idinku daro cilmiga la ydin geliyey ee tacabkiisa aad ka jawaabteen. waxaan hambalyada dhinac kale uga dirayaa waalidkii geliyey waqtiga xooggan iyo dhaqaalaha xooggan iyo wariwarka xooggan. waxaan kaloo u hambalyeynaa maamulka iyo macalimiinta ku tabcay ardaydaasi ismay soo saareen tacab baa la geliyey oodkan waalidkii ku soo tabcay. waxaa laga yaabaa qaarkood inay qurac la'aan ku iman jireen, qaarkood inay nusaaxaba soo qaadan jireen, qaarkood hooyo yaayo imisa inay hooyo u tahay. dhibka laga soo maray waa laga yaabaa dad badan inay dee jiraan duruufaha noocaasa ku soo koriyey. Sidiiq Xasan, Yubantis BC, Burco.